السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارت قباه لها ودنقل السعوطة إيميل كسو دافها الدوني ده آن نقطع ونيسان حبيو ناكسان داو ديال كسو نواد أبرامج كيني تطبع الله هيا دن ليرادا تطبعات كان أبرامج كان ليرادا إساب تي بي وحان نوغو مرتياح حاند عبد يوسف وكاميدا دن ليرادا مغالدا هرقيسا إن تطبعات كان أبرامج كان وحان كغا حالي دونا كودي حان حارة دن ليرادا إلينا عيادة السياسة الشقة إيو أرمكالي أو كتعالوقة إن كودي حان بحارة دن ليرادا هاتن أي كسو غنتهي كار حان دن ليرادا سوماليلا إن حاند أغورين كسو دو إساب تي بي كودي حان كار حان أبرامج كان ليرادا إساب تي بي مكودو واي داعداد دا يادو ماسن تاي إن كودي حان إساب تي بي ومهد علينيا كار حان صحيف كي محان استعاد من مهد علينيا ويندو واي een waxa ka mahadnaqayna inaad naga aqbashay inaad barnaamijka naga qayb gasho een ugu horeynba waxa jecelahay harado inaad sawir kooban aniga daawadayaashaba naga siiso soo yeelkaaga nololeed gaar ahaan dhinacyada waxbarasho iyo shaqo ee si kooban bismillaahir rahmaan rahiim oo horeyn saad jeegtay magacayga waa Ahmed Cabdi Yusuf waxaan deganahay Hargeysa een aqoon ahaan waxaan sameeyay bachelor een si guud waxaan baan kamid ahay dhalinyarta Soomaaliland balse dhaha een halka joogtaan horoga socda dabcan waxaan inta badan xiseeyaa iyo aan kamid ahay dhalinyarada siyaasadda Soomaaliland ka faalota dabcan xisbi kama jirtin laakiin si madax banaan ayaan aragtiyahayga iyo fikradahayga u dhiibtaa een hanad een bal hadaad istiraaxdo sawir ka bixi een xaaladda dhabta ah ee dhalinyarada Soomaaliland qaybaheeda kala duwan ay ku sugan yihiin een haatan oo haatan een ay lalla ba jirsanayaan xukuumadda haatan talada Soomaaliland haysay madaxweyne Biixo hoggaaminayo een marka laga yimaado xaaladihii hore iyo doorashadii ka hor sawirka maanta dhalinyarada Soomaaliland ay bixinayaan iyo muuqaalka ay leeyihiin maxaad ku tilmaamaysaa een daacdo een si guud een kulli sawirka dhalinyarta marka laga maqlaano dhalinyarada sawir laga bixiyo kulli waxay noqonaysaa inay dhan walba ka istaagno een hadan soo koobo dhalinyaradu een alxamdulillaah aad bay qurux badan yihiin oo nolol ahaan waxay ku jiraan dabaqada haddii ugu wanaagsan een ummada een gaar ahaan marka loo eego qof weyn iyo qof yar markasta qof kastaaba wuxuu ugu xasuus badan yahay xilliga dhalinyarada ahaa wuxuu dhahay xilligaasan xoogaa xilligaasan shaqaysan yahay xilligaasan aynka markaas een faylaa alxamdulillaah dhalinyaradu aad iyo aad bay qurux badan yihiin een haddan dul istaago bal xaaliyan sideeba yihiin een markaan weliba inta siyaasadeed ku eego dhalinyaradu siyaasadda Soomaaliland xoog bay nagu jiraan haday noqoto baarlamaanka haday noqoto golayaasha deegaanka oo ay u badan yihiin iyo haday noqoto golayaasha xukuumadda oo laftooda aynan ka marnayn sidoo kale xisbiyadana way ku jiraan dhalinyaradu marka waxaan odhan karnaa dhalinyaradu meel fiican ayay joogaan dabcan challengeska iyo xaasna waan soo noqon doonaa aad iyo aad een inta badan een dhalinyaradu waxay ka cabataa ee shaqo la'aan waxa la yiraahdo shaqo la'aan ba jirta ee dood kale ayaa iyadoo barbar socota ah ee shaqo la'aan ma jirta waxa jirta shaqo la'aan een aragtidaada een maadaama si qoto dheer aad dhalinyaradii iyo duruufteedii aad wadankii aad muddada een Soomaaliya jirtay aad xara qaaday een ma waxaad seeday waxa jirta xirfad darro mise waxa jirta shaqo darro een lama oran karo xirfad darro jirta ama waxa jirta shaqo darro labada midna waa run oo fursadaha shaqo ee dalka yaala aad bay u yar yihiin guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliland markii Hargeysa eegno aragno population ka ku nool oo la leeyahay 1.5 million ba jooga dhalinyaradu waxay noqonayaan almost 700 marka la leeyahay 1 million dhowdhow bay noqonayaan macnaheedu waxa weeyaan fursadaha Hargeysa yaala markaa dhalinyaradii ma ku filanayaan dabcan shaqo la'aan way jirtaa xirfad la'aan way jirtaa laakiin waxa u badan jira waxa weeyaan shaqo la'aan oo dhalinyaradu xoog wax u baranayaan jaamacadii sanad kasta jaamacad kasta kun qof ay soo saaraysaa iskuulladii dhowr kun qof baa ka soo baxaya marka dhibka jira waxa weeyaan xirfadaha lagu barto jaamacadaha iyo iskuulada iyo badanka marketka waxyaala ama suuqa waxyaala aad bay u kala duwan yihiin tusaale ahaan dadka wada dhakhaatiir bay soo noqonayaan ama neeras bay soo noqonayaan ama shay baadhisteyaal suuqina wax laga yaabaa inaanay fursadahaasi wada oolin oo aanay ku wada filanin oo loo baahanyahay dad business ah ama dad maamula ama waxyaaba noocaas ah marka shaqo la'aan way jirtaa xirfad la'aan way jirtaa iyo badanka waxaad moodaa shaqada u badan dadka taala inay tahay shaqo xirfad oo tusaale ahaan dadka decorationka xafiiskan qalabaynaya alaabtan xidhxidhaya waxaad moodaa waxyaabaha jaamacadeena inay ka xishoon dadka inay baraan oo iskuulladiina lagu baran maayo dabcan jaamacadiina waxa waa laga hanweeyahay oo qofkii wuxuu baranayaa dhaqaale caafimaad engineering marka waxaa soo jeedinayaa oo mudan in dadku ay horta bal u soo noqdaan inay farsamada gacanta bartaan oo noocyada kala duwan ee dhiska qurxinta guryaha
waxyaabaha dhulka la dhiga sida marmarka baalahan lagu qurxinayo xafiisadeena sida tabeladan ee fadhinayo qal xafiisana loo qalabeynayo waxaas waxay keenayaan in dadka xirfad ay yeeshaan iskiil yeeshaan lay dadkan sida loo xiro waxana ay bartaan marka wax meesha ka baxaysa in aanu baahanay dad ajnabi oo wax laga yeebay studio markii la qalabeynayo la hagaajinayo in dad kale aanu dalbanay marka hadii farsamada gacanta ay dadku bartaan oo iliba dhalinyaradu jaamacadaha ay soo jaacadu soo kordhiyaan dhalinyaradu galaan oo aan laga xishoonno la oranayo shaqo dadka laangaabkii qabtaan waa shaqo dadka laga noocaan qabtaan waxay keenaysaa in fursadihii dhalinyaradu ka faa'iideystaan oo ay suuqa amal la'aanta halka joogi lahaayeen shaqooyin helaan laakiin qofkasta haduu ka fakaro xafiis joog lacag fiican hel macnaheedu waxa weeyaan de fursadihii nagu mooda filanayaan dhammaantiin xafiis mooda fadhiisan karno dhammaantiina shaqo wanaagsan mooda heli karno laakiin fursadba fursad bay ku dhiibaysaaye maalinkaas dhagax jibi maalmaha qaar beritooda waxa yaabeenad xafiis fiican fadhiisto aad iyo aad haddaynu nabaano bal dhinaca siyaasadda kolay si koobaba marka hore aad u sheegtay in waaxyaha kala duwan ee dowladda gaar ahaana kuwa la doortay kuwa la magacaababa dhalinyaradu ay ka muuqdaan ma isleedahay dhalinyaradu roolkii looga baahnaa iyo kaalintii looga baahnaa ee siyaasaddu ay lahayd ee kuwa dibadda joogana ay ku soo dhiirin lahaayeen qolooyinka imanka galay iyo way ciyaareen daacadow siyaasaddu horta way noocyo badan tahay oo nimanna waxay ku jiraan dhalinyarada qaarkood xisbiyada ku jiraan qaarkood baarlamaanka ku jiraan qaarkood maayarada dalka yihiin qaarkood waxay ku jiraan golaha wasiirada qaarkoodna waa kaaliyaal madaxda waddanka joogta waxaad moodaa horta dhalinyaradu inay xoog iyo xoog iyo xoog in 10 sano u dambeeyey siiba dowladdii hore ay dhalinyaradu xoog siyaasadda u galeen oo macnaheedu ay tahay fursad ay heleen doorashooyinkii dalka ka dhacay 2012 ee goleyaasha deegaanka fursad waxay u heleen inay gobollada u waaweyn dalka maayaara ka noqdaan oo hargeysa ka yihiin boorama gabiiley gobolba gobolku ka wan yahay ood weyne laascaanood meelo badan ay ka noqdeen maayaro macnaheedu waxa weyaan fursado waxay heleen cajiib oo waaweyn sidoo kale xisbiyadu waxay fursad siiyaan dhalinyarada oo waxaad arkaysaa xisbi 24 xogayale oo 20 dhalinyaro yihiin macnaheedu waxa weeyaan dhalinyaradu siyaasadda xoog bay ku jiraan laakiin waxaad moodaa inuu maqan yahay hankii weynaa ee ahaa inay wax doonaan oo waxaan u arkaa taasna waxa baasha la dhaho casaanyadu waa waxa weeye bahal ku jirta badda marka ninka badda kasoo jilaabanaya casaanyadu hadduu mid soo saaro oo uu ku rido bahalkan uu kala soo baxayo oo isdhaho mid kale soo bax intaasay ka baxaysaaye cararasa laakiin haddii uu mid kale soo qabto ama mid 3 soo qabto gudaha ugu rido baashaas ay gudaha ugu jiraan ninkaasi maanta oran 3 iyaga amaba isla degaya marba mid soo qabsanaysa maanta oran soo gurayaayo halkan ku gurayaayo kama soo baxaysa marka dhalinyaradu maanta hanad baa doonaya wuxuu dhahayaa waxaan doonayaa inaan tartamo oo hanbaa ugu jira cidda koowaad ee cagahay qabanaysa waa dhalinyaro ma socon kartid meel ma gaari kartid joog adeerkaa baa dhisan abtigaa baa dhisan awowgaa baa waxaan doonaya adigu dhalinyaraa ta joog cadowga kale dhalinyarada ay leeyihin waxa weeyaan qabyaalada oo inankii dhalinyarada aad tusaale ahaan aqoonbaad baratay waxaad ku qasban tahay inaad oday ka haysato oo CV-gaaga oday u qaado oo haddaad xil doonayso dowladeed haddaad doonayso shaqo odaygan uu ku yahay gabaad oo gabaadkan wax markaa odaygan uu kuu gudbay wax kale kuguma gudbana adeer inaabti awow waa qabyaalad weeye marka labada cadow ee dhalinyaradu leeyihin mid waa ka koobad horta waa iyaga iyaga isku cadowa oo inuu hebel meel gaadho markay maqlaan waxaad arkaysaa tusaale ahaan imanka bal u fiirso midiyaha u weynan haysana waxa weyaan social media dagaalka u weyna ka socdaa waxa weeyaan odayaal baa loo kala fadhiyaa tusaale ahaan odaygaas ayaa gaar laga wada hayaa odayga musharaxi bal imika tusaale ahaan dhalinyarada faamiliga madaxweynaha kasoo jeeda ama reerka madaxweynaha oo dhani muuse qofkii isku qolan yihiin hadduu dhaho waxaan doonayaa han madaxweynaha leh macnaheedu waxa weeyaan adeerkaa madaxweynaha adigu han ha yeelan tusaale ahaan cabdiraxmaan ciro dhalinyaradu haddii dhahaan anagu han baa leeno waxaan doonaynaa inaan musharax noqon macnaheedu waxa weeyaan adeerkaa musharaxan adigu joog cid kale ma laha odayaal ma laha islaamo ma laha ayayooyin ma laha laakiin waa dhalinyaro marka waxaa muuqataa in iyaga la isku jibiyo dhalinyarada oo inagu dhexdeena aynu isku muuqmuuqano marka anagu waxaan xal u arkaa dhalinyarada xisbiyada ku jirta in aanay ku qanacsanaanin in ay guddoomiyaha xisbigaasi ama madaxda xisbigaasi ayna dhinac taagnaanin oo mar walba ayna miidiyaha shirjadeed ka qabtaan oo ay sawiragalaan ayna u arkin fursad siyaasadeed laakiin ay fursad siyaasadeed u arkaan inay halkan ku hamiyeen oo ay sanad iyo 2 iyo 3 marka joogaan isweydiiyeen maxaad sugaysaa adigu halkan waad ku qabsan kartaa halkan waad iska sharixi kartaa waad tartami kartaa waa lagu dhisi karaa oo macnaheedu tahay haddii hankii lala yimaado waxa meeshii imanaysa dee in wax laynala doono waxa weliba caddayn nagu filan saleebaan maxamuud aadan guddoomiyaha gurtida
aan ayaa la weydiiyay fursada waxay dhalinyaradu u siin waayeen oo ay markasta odayaashi baarlamaanka meel walba haystaan wuxuu siyaasadu ma aha buu yiri in la isma hibeeyo hebel baan kursiga u hibeeyay ma aha laakiin siyaasadu waa in qof ku dhacsada oo dhalinyarada aanay kuraasada naga dhacsanin macnaheedu deemi helayaan marka anigu waxaan xal u arkaa dhalinyarada la joogta madaxweynaha dhalinyarada xisbiyada joogta dhalinyarada siyaasiyiinta ee madaxa bannaan ee aan xisbi ahayn dhammaantood inay ahaan sare yeeshaan oo ayna ka baqaynin bal caqabadahan aan imika sheegay mid iyo laba iyo saddexda ah oo ay tu adduun la'aan tahay oo tu qabyaalade tahay oo tu dhalinyaro tahay ta u weyn waa dhalinyarada inay dhalinyarada dhexdooda iyagu halka haystayaan oo ayna doonayn inuu hebel meel gaadho oo waxa u weyn saa u dhahay anay tahay adeerkaaba ahaan leh joog iyo abtigeen baa madaxweyne sharaxana joog aduu fadhi hadda waxa laga yaabaa inay ugu yaraan lixdan jir ninka ah iyo inanka soddon jir ahay soddon sano u dhexeeya isma soo gaadhayaanba siyaasada oo ninkan intuu wax baribaargarin iyo dadaal wado kaas inuu waxla ama wax waaye weye markaas sabab loo dhaho adigu haba soconina joog adeerkaaba sharaxana ma jirto marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas ka baydho horta oo ninka dhalinyarada ay dhahaa anugu meel baan u socdaa waa ninkaa ducaha lagu daro oo wixii lagu daro kaliya lagu daro oo hala toban taabiyo oo odayaasha hala dhaafiyo si guud markaa dhalinyaradu waxaan anigu aaminsanahay inay yihiin awoodda u weyn dalku leeyahay oo dabcan maanta tamar iyo tayaba weyn ugu jirta oo khayrkeen intii dadaalayaan inana si lamid wayn dadaalayna adduunkana imika dhalinyar baa hogaamisa oo lidhgaraysa wayna arkanaayo etoobiya intaay noosto derisnalaa labiya afartan jir baa jooga innaga labiya afartan jirkeen wuxuu ku qanacsan yahay inuu xoqeeyo xisbi ahaado wuxuu ku qanacsan yahay nin haan leh oo sagaashan jir ah oo weli han ku jiro stiil sagaas jir han ku jiro weli doonaya inuu madaxweyne noqdo ama toddobaatan jir ayuu doonaya inuu kaaliyo u noqdo ayuu doonaya inuu cameraman u noqdo isagu markaa muu garan waaya inuu han yeesho laakiin wuxuu halis u arkaa inuu halkaa gaadho marka waxaan leeyahay baqdinta ha la iska saaray mar haddaynu u soo banbaxnay inay siyaasadda gallo war ay dhiiranno oo madaxda halka u sareysa meel wax la yidhi soomaali wax dhahaa madax meel kasta lataata ma jirto halka u sareysa meel ahayn yaan hankeenu noqon iyo higsigeen si fiican halad waxaa jirta dood kale oo arrintaa barbar socota oo la yidhaahdo inta badan dhalinyaradii waxay xisbiyadii iyo siyaasaddii soo gelayaan iyagoo aan si fiican aqoon ahaan usoo dhismin dhaqaal ahaan iyo shaqo ahaana si fiican aan u diyaarsanayn dooda aadu maxaad ka qabtaa waa run oo way jirtaa oo qofka dhalinyarada ay maanta dhalinyarta u badan inta siyaasiyiinta ku jirta haddii weynaadaan bal aynu fogeyno oo walaa horta baan lagu midaysnayn ba dhalinyaro waayo bal waynu fogeynna afartan jir bayn gaadhsanayna marka afartan jir ilaa tobani qofka jira macnaheedu waxa weeyaan imika inanka afartan jirka ay hargeysa ku dhashay hargeysaan meel loo dhaafini dhaqaale intee lagu samayn karaa isweydiinayna bilyoneer ma noqon karo nolosha iska caadiga ay ku noolaada mooyaane waa runoo xisbiyada kuwa ku jiraan hadde rag maalqabeenna maaha sida odayaasha kuwa dowladda galayna maaha rag de qasnado iyo baanan lacagu yaalaan laakiin muhimadu maaha inay lacag badan haysano qofku waa inuu isagu horta noloshiisa dhiso oo ugu yaraan qofku aqoontiisa dhisto laba qofku dee inuu nolol balgaara dhisan karo ugu yaraan qoys iyo oo caailad leeyahay oo dadaal sameeyey laba iyo dee inuu qofku dadaal kala wado oo ku adduunyo oo dee barbar wado nolosha kale siyaasadiisa iyo awliisa marka mar liba ku talin maayo qof dhalinyaro ayo soolanaayo waxba haysani inuu ku taminiyo inuu xisbiyada galo ama siyaasadda galo sababtoo dee afkuma saa u kala hayno wuxuunba lagu ridi marba waxaad ku hadli marka ad qofka ugu yaraan waa inuu qof dee mabaadidiisa iyo fikradiisa inuu goormu ku adkaan karaa dee markuu qofkii wuxuu ugu yaraan ku nool yahay marka ugu yaraan qofka dhalinyarada waa inuu dee nolol u gaara oo dhisan oo qorshe iyo nidaam le uu leeyahay markaas ayay soo geli karaan siyaasadda dabcan guwaa ku jira ee dee dhinaca baal marayna dee waa masiibo weeyaan oo waa waxaynu halkan meel uga socon lahnaa weeyaan aad iyo aad badahaan uad mahadsan tahay gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay guud ahaan dhalinyarada talada aad isleedahay talow taladaasi waa taladii ugu fiicnayd aad naftaadana siin lahayd si guudna dhalinyarada kii hanle kii shaqadoona qof kastoo dhalinyaro oo maanta somaalilan ku nool ood waaqiciisa iyo noloshiisa ka warhayso taladaa siin lahayd maxayd wallahi daacado waa su-aal muhiima waxa aan kusoo koobayaa dhowr wax baan kusoo koobaya horta marka koowaad dhalinyaradu waxaan ku talinayaa inay isdhistaan oo meesha aynu ka saarno odayaashan aynu u xidhannahay dee bal aad mooddo sanamyo dee aynu caabudnayna yihiin meesha inay ka saarno oo aynu inagu markuu nin dhalinyaro ay dhaho waxbaan doonayaa ninkaa loo hagarbaxo oo ninkaa loo kaco ciddu doona ahaado marka wiilka ceergaaba jooga iyo wiilka boorama jooga wiilka badhan jooga iyo wiilka gibiri jooga ay isku dan ku noqdaan nin dhalinyaraa baan wadanaa nin dhalinyaraa baan dhisinaa haddii tahay siyaasad hadday tahay business iyo hadday tahay nolosha idilkeedo dhanba taas wata koowaad laba dhalinyaradu inaan cadow balod iska dhigani
وأنا شيء عدو بينسكونا أو بينسكونه غنا إن أنا عدو سكولي أنا عدو جوي إنه أرتين بيها هو عيل كي يدرس كنا إنه كسكو challenge كرين إنه مشاريست السياسة ده أنت هذا حاضر حنكوت هلا يا دان يا رضو إني بل يجوس لسان أو كورس كسوق هذا هذه تهاي تودا قارة هذه تهاي تو أقانات يا هذه تهاي قف كونه تدني مديسة يا قف نمديسة وميل قرسيو يا نوع تاسي نسيتوا كله بلد إن قف ده وقف ده نلش سيسو ده سمين كرا إنه ده عد نورين كرا عد كنا شاي وحدي نورين كرا أو دان يا رضو إس عاون مكوا حيست عاون كرا أو إنه وحلا قف يعني إنه شقيسته العقل السمائي أو ناش عادية ده بالميلا صاروا مركز دين دنا لوسو بامبوها إن سياسة دي وطن كي نظام كي وطن كا ده لا لفظ قالوا ده تهاي بارلمان كي ده تهاي كوريا شديد كان كا هذا تهاي وحلا ده حسبيه ده سدوا كلا واحد نوسو فول دورشوا ينكي بارلمان كي ده كان كا الجيني قصمان إيه أنا حكوت أنا يارد أنا يارد إني ديار كروبان أو نكستها وأود ألكو حسبيه يو وسلاحكم بقي يا لا بقي بقين توا واحد إنه مركز توا وما قناه إنه قام مدي هو بدل مركز هني كستوا ماشي سليه حبة كهريسة إن صوبي حين أضيع إلهي منكم ما بلن قاضي لكن على الأضيق أيك تاعي مركز تاني لقوا تشدوا إلكشن كاسورد ونا لوديير كرو أيام كتارنيا إن أدي ضد مسطة هاي جود حندا وضيال التاسو حنكسو قبل قبل النابرة مشكلة دل يرضا هو عا ومرتين نجوها هذا العبد يوسف أو كم دل يرضا خرسوبان لنا كل قن مجال ده هرجيسة إن هند أدي ضد مسطة مسطة een gudahaan daawadayaal intaas buu barnaamijku naga gadhayay barnaamijka waxa farsameeyay engineer Amin Abdulwahab ara Maxamed Xasan Daacada ayaa idin soo ciyeeyay barnaamijkan lamidayntan isku gumaaneyna waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabad gelyo